xildhibaanada ka soo jeeda maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gado, ee ay ka taagan tahay dhibaatooyin loo geysanayo dadka shacabka ee ku sugan deegaanada xuduudaha ee ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Guddoomiyaha ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, xildhibaano kale iyo guddoomiyaha golaha shacabka ayaa sheegay in ciidamada Kenya ay dhibaatooyinka ay ku hayaan gobolka Gado ay soo bateen. Muddooyinka ugu dambeeyey xildhibaanada ayaa soo jeediyey in lala xisaabtamo, iyagoona dhanka kale shaaciyey in dagaalo ay ka dhaceen deegaano ka mid ah gobolka ay ku dagaalmayeen shacabka iyo ciidamada Kenya. Dhacdadii u dambeysay waa 22-ka bishan ilaa iyo 21-kii, in dad shacaba inta la qafaasho, la xasuuqo, wax sababa ay jirin, boholo lagu rido, meydkoodii la diido, qaar ka mida inta la soo helay ay maanta yaalaan barxadda Ceelwa. Arrintaas waxaan u jeedinayaa dowladda aan dariska nahay. Waa arrin aan ku fiicnayn bini'aadanimada, darisnimada, wada noolaanshaha, waxayna keeni kartaa fal la mida falalkaas oo kale inay ku kacaan dad aan ka amar qaadanin oo shacaba dowladda. Xanuunkii waa batay, adkaysi la'aan baa soo korortay. Maanta mudaaharaadyo ayaa isqabsaday Jubbaland oo dhan, gaar ahaan gobolka Gado. Arrintaas waxaan uga digaynaa dowladda Kenya inay dhowrto, ilaaliso darisnimada. Dhacdada xanuunka leh waxay tahay maalin dhaweyd 4 qof oo iska reer baadiyaha meel la yidhaahdo Yado oo degmada Ceelwaaq 20 kiiloomitir u jirta, inay inta yimaadeen soo galeen niman afduuban oo ciidanka Kenya ka tirsan ay wateen. Kii ugu horreeyay waddada ay ku dileen, 3 kalena hadda laga soo wariyay inay dileen, 4 shalay ilaa xalay diyaaradaha duqeynaya, xoolo iyo dadba dhimasho iyo dhaawacba waa jirta. Cilladda jirta waxay tahay baarlamaankan dhowr jeer aan ka codsanay inuu qaraar ka soo saaro wasiirka arrimaha dibadda oo codka dowladdan dibadda marka la joogo ku hadli karo in naloo keena halkan ma suuragelin. Waxaana qabaa waa fashil meesha ka yimid. Dadkan waa dhibaataysan yihiin, waa la laynayaa. Ciidanka Kenya, aniga xildhibaan Jibriil oo degmadan laga soo doortay, hadda ka hor aan tagnay, indhaheenna ku soo aragnay ciidanka Amison oo lacagta ku qaata Amison oo degan meesha xoogaa yaraa magaalada ka degan dhinaca kale Kenya degan yihiin. Warbixinta waa u gudbinay wasaaradda gaashaandhigga iyo qolada Amison laftirkooda oo xarunta headquarterka joogta. Lacagay ku qaataan, magaalada ma joogaan, dhinacooda Kenya degan yihiin. Aniga iyo xildhibaan Jibriil oo markhaati ee halkan howl aan u tagnay, shaqo aan damacnay iyo qalab aan damacnay inaan u geyno, isbaaray noo dhigteen. Tuuta Amison, mushaarna Amison oo ku qaadanaya dhinacan oo KDF. Mudane guddoomiye shirgudoonka, waxaa idinka codsanaynaa in horta qaraarna laga soo saaro, warqad kululna loo diro wasiirka arrimaha dibadda arrintan, inuu degdeg uga jawaabo. Dhacdadan ka dhacday gobolka Gedo waa arrin u baahan baaritaan in lagu sameeyo, waa arrin u baahan diblomaasiyad u baahan. Waa muhiim labada shacab inay ku wada noolaadaan nabad. Waxaan u baahannahay, haddii alla idmo, warqadan u qori doonaa xukuumadda, khaasatan ayadaa u qori doonta wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo ciday u darsanaysa ayadaa taqaan. Laakiin waxaan sugaynaa jawaab, xukuumaddana waa u qori doonaa. Inta dhibaatada ay kasoo gaarteena hadday inta dhimatay ilaah u naxariiso. Inta kalena dee waxaan ilaah uga rajaynaynaa bogsasho degdeg ah. Cabdicaziz Haykal, Raadiyaha iyo Telefishinka City, magaalada Muqdisho.